bal imkana wararkii ciyaaraha iyo isniinta ayaynu u gudbaynaaye. Haddaan wararka ciyaaraha ku bilaabo, orodyahanka reer Kenya Joseph Kipruto Kiptum ayaa gaara jeeday isagoo hoggaanka u haya orod maraton barkiisa uu ka dhacay Colombia. Kipruto ayaa qarka u saaray inuu gaaro goobtii gabagabada tartanka ee Medellin. Gaadhi ayaa jeeday soo dhaafay goobihii la xiray. Caafimaadkiisa ayaa hadda wanaagsan sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan. Weeraryahanka Ibrahimovic ayaa dhaliyay goolkiisii 500aad, gool cajiib ah ayuu isku laba rogay iyadoo halkaasi uu ku garaaceen kooxda Toronto FC 5-3 kooxdiisa Galaxy. Hore ayuu Man United ugu ciyaari jiray, waxa uu ka yaabiyay taageerayaasha dhahday goolkan cajiibka ah ee halftankii labaad la dhaliyay. Toronto ayaa markaasi 3 gool iyagu lahaa. Cristiano Ronaldo ayaa labadiisii gool ee ugu horreeyay dhaliyay Juventus ayuu ciyaaraya. Ronaldo ayaa wax goola shabaqa ku hubsan tan iyo markii uu Real Madrid ka soo digan rogtay oo laga bixiyay $130 million. Kooxda horyaalka Talyaaniga ayaa Sassuolo ku garaacay 2-1. Bal imkana waxaanu eegaynaa horyaalka dalka Ingiriiska iyo Serie A-ga dalka Talyaaniga. Qodobada ugu xiisaha badnaa, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa jooga Skype-ka Moskana. Waxa ku soo jirta Nasrakeen, waxaan leeyahay labadiinaba soo dhawaada. Cabdirasaaq, haddii aynu gudagalo falanqaynteenii sportiga oo nagu yarba kolley, ciyaarihii dee horyaalka Ingiriiska kuwii ugu waaweynaa West Ham baa ka mid ahayd iyo Everton, Chelsea baa iyadu ciyaartay, Arsenal baa ciyaartay. Maxaa ugu xiisa badnaa Cabdirasaaq? U xiisa badnaa haddii aynu u noqono tiimkaasi West Ham. 4 jeer horey ciyaareen, 4 jeerba waa laga badiyey. Marka waxaa laga hadlayay Pellegrini tababarahooda ma la eri doonaa mise uu joogi doonaa, laakiin markay iminka la ciyaareen shalayto la ciyaareen Everton, oo weliba garoonka Everton ay ku ciyaareen 3 gool iyo 1 bay ku badiyeen, taasaa markaa muujisay tababarihiina inuu badbaadiyey iyagiina gudka soo baxeen. Keen baan u gudbayaa, maxaad isleedahay adiguna aad ku dar lahayd ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, Nasir Keen? Ciyaaraha horyaalka waddanka Ingiriiska waxyaabaha ugu xiisa badan waxay tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale Liverpool kulamadii 5-aad oo xiriira ay badinayaan, taasoo taariikh u dhigaysa oo horey kooxaha ay umaysa dhaceen in 5 kulan oo xiriira ay sidaan kale u badiyaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan kooxda Watford oo iyaduna 4 kulan oo xiriira hore u soo badisay in lagu dhegay oo Manchester United ay ka reebta loolanka inay hoggaanka la qabato kooxaha Chelsea iyo Liverpool, inkastoo Chelsea ay hoggaanka xilliga haddeertaan ay heyso. Wareerka Ingiriiska waxyaabaha kale ugu xiisaha badnaa isbuucan waxaa qayb ka ahaa in Liverpool ay kasoo gudubtay wixii ugu adkaa oo ah Tottenham oo ah kulankii ugu adkaa ee ay lahayd isbuucan, iyo Arsenal oo isla fahantay shaxda tababare Unai Emery oo isaguna guusha wadadeedii cagta saaray xilli uu saxdiisa ciyaartoyda kulankii 3-aad oo xiriira uu soo saxay uu soo safaayo ciyaartoyda oo qayb ka yihiin Lacazette iyo Aubameyang. Waad mahadsantay Nasrakiin. Cabdirasaaq, kulli waad ogtoo ninkan Mourinho la yiraahdo saxaafadda uu ku jira mar walba, imika saxaafaddii maalmaha way daba cararayeen, waxaa la leeyahay ciyaartoyga ma ciyaarsiisid kan waad ciyaarsiisa halka la isla maraya? Waxaa la isla maraya waxa weeyaan waa nin shikaar badan. Marka maadaama 2 jeer oo hore laga badiyey oo laleeyahay Manchester United meel dhexaabay taagan tahay, malaayiinna waa lagu soo bixiyay ciyaarta u iibsadaan, dabeedna markii ay iminka 2 jeer oo isku xiga ay badiyeen ayaabad moodaa iminka xoogaa qosali inuu ka muuqdo Mourinho oo niyaddu soo dhisantay. Haddaan hore u socdo Nasrakeen, oon xagga mustaqbalka eego isla caawaba yaana dheeraane caawa, waxaa dhacay Southampton iyo Brighton Hove Albion 8 kulan. Southampton waa laga badiyey, baryahan dhan waa laga badiyey, kulamadii ugu dambeysay dhan ay dhaadeen ugu dambeysay waa laga badiyey. Marka ciyaartaas maxaad is leedahay, way iska soo baxayaan rajadiina? Southampton waxaa caaw muhiim ah inay ka badiso Brighton, maxaa yeelay ciyaarta ugu soo dhow oo kale waxay la leedahay Liverpool oo loogyahay awoodda xilli ciyaareedkan ay leedahay iyo inaysan Southampton aysan ku dhicin. Marka Brighton iyo Southampton ciyaar adag ayay wada qaadan doonaan labadaas naadi oo ma sahlana caaw kulankooda. Cabdirasaaq, maxaad u malaynaysaa xaggii hoose laftigoodii durtaba tiimamkii qaar baa xaggii hoose u dhaadhacay? Matalan Burnley oo kale dhibaatada hayse waxa weeyaan taxtaani bay joogaan. Marka West Ham la fahanteeda oo markii hore 4 jeer markii laga badiyey iyaguna hoosta yaalay 3 dhibcood ayay iminka heleen. Marka iminka xataa haddii aynu eegno Southampton iyo Brighton, Southampton waxaa lagu yaqaanaa akaadmi fiican bay leeyihiin, ciyaarto fara badan oo kalaabada waaweyn tegey ayay iibiyeen. Marka dadka qaar bay ku xayiraadaan ciyaartoygan fiican akaadmigooda soo saarayo may haystaan, iyana waxay leeyihin meesha suubaaban ka helay. Cabdirasaaq, imika ciyaarihii waaba iska dee weli laysla ma gaadhin, oo waxaa la yidhahdaa halkan waqtiga
سنة كعسوة ما كريسماس كسر لو يقارن وطن كان كدي بلو كذا لكن قبوبة كدي بحرقو كل هذا لكن يمكن يقعد عدد بس ليدين يدو دي أي تايبا يا ميجو هريس أرترنتي شنشير وحبد سير ليفربول تشيلسي وحبد شنشير مركا رجع أفرت أفرت بديي وأوسيها ريان لكن وحلليها إنك سو أي ليفربول سفي عن مكو عياريسو إلا هذا عيار فربضن أو كو يروب أيها كسوة صعدة يكوا وك إنجليزكا marka waxa weyn ma haystaan hadii dhowr ka dhaawac maan wax weyn oo bedela marka waxa la leeyahay toddobaadkii nagu soo labada toddobaad ayaa la eegi doonaa Liverpool inay socodiyeen kale ee nasrakiin baan u gudbiyay nasray waa maalmiga hore si laakiin maxaad sidee wali waa hadhay ciyaarba galin dambe oo naadiyo ulo soo jarsi qayb ka tahay Manchester City iyo Arsenal iyo sidoo kale kooxda PSG oo Champions ciyaar adag u yaalo Liverpool fogfogteedan ma socon doonto saari kubad qurux badan ayuu kooxda Chelsea uu keenay kubadii lagu yaqaanay bugta iyo difaaca Chelsea way kareysatay ma la dheersan karo markii horyaalka wali bilow waay laakiin kooxaha dambe sida Manchester City iyo Pep Guardiola iyo iyo Jose Mourinho laftirkiisa oo dib ka soo kabanaya xilligan iyo Unai Emery ba lama dheersan karo ciyaar waa galin dambe la dhayn ciyaartoyga ugu firfircoo yadu maleenaysa ilaa hadda intaynu daawanay horyaalka Ingiriiska Eden Hazard waxa uu qayb ka yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xilligan ugu firfircoo horyaalka maadaama goolarinta markaan uu gaaminayo sidoo kale Firmino waa ciyaariyan muhiim ah kooxda kubada cagta Liverpool ciyaartoyda Harry Kane oo dib mar walba laga yaqaan wixii August ka dambeeyay inuu goolal badan dhaliyo waqtigiisa hadda uu bilaaban doontaa oo September dhexdeeda dhamaadkeeda waxa la isdhiin karaa waa Harry Kane waqtigiisa waan gartay Nasrakiin aad badmaad sant Cabdir Saqad oo soo koobaya yaad sleeda ugu halisaysay yahay ciyaaraha Hazard oo ciyaaray Chelsea ayaa waxa uu keenay horta waxa la oran jiray hadii jawaa ciyaartay wanaagsan ee tababaraha ayaan isfahmaynin laakiin imka markii loo daayay halkii uu doonay inuu ka ciyaaro waa ki saddexda gool dhaliyay tabriis uu xidhi markii hore waxaan moodiyay inuu kamid yahay ciyaartoyga ugu fiican Yurub laakiin imi waxaan aaminsanahay inuu yahay ciyaartoyga ugu fiican Yurub aan yaa inoo oran karna ciyaartoygaasi la moodsan noqon waa walkii Soomaalida Mahmaadi yaa wax weyn laga filayo laakiin aan waxba ahayn maalinkan maanta keenay wallahi waxaan magacaabo garanay laakiin dhowr kumanaan laga soo bixiyay ayaa lagu khasaaray haddii aan gudubno Serie A-ga Talyaaniga aynu ku soo gabagabeyno ninkii Ronaldo maxaad isleedahay labadii gool ee uu horay u dhaliyay muxuu soo wadaa isleedahay Ronaldo isagoo 130 milyan laga bixiyay 130 milyan wuxuu ka keenay waay waxa indhaha lagu hayo laa ninkii waxba keenay ma hayo lacagteedu meeday ka dhacay lacagteedu meeday ayaa ka dhacay laakiin markuu laba gool dhaliyay Sassuolo tiimkan laga badiyay ee Talyaanigii tiim sahlan maaha saddexaad bay ku jiraan waad mahadsantay Cabdirisaa Nasrakiin adoo soo gabagabeynay Ronaldo maxaad maleenaysaa Ronaldo Ricardo oo ahaa labadiisii gool uu dhaliyay kooxda Juventus ayaa ugu horeysay maadaama 400 gool ee horyaalada uu ka ciyaaray ay noqonaysaa yaryanka shaqada waad mahadsantay Nasrakiin waqtiga ay naga soo dhamaaday aad baan idinku mahadcelinaya Nasrakiin oo Skype-ka Moscow kaga jirta iyo Cabdirisaa Xaaji Maxamed Siraad oo wariyaha BBC-da